لا توري على الهلال مدح مدح هاي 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 ما انت شالي انت تاقني الدولية درس كلها سيئة الدنيا سيئة هذا هذا قلبك هذا قلن هل حبوا أتقبل نسمة له أدنوات كل جويسة محوها إدو حكار هذا لك كل جوي ورت أذكر كستو إن همي بالجوها يا ودل كوا كربا ودت كي باب محوها أتكسب بحد يوم محوها قرن كذا كوباهن أدنوات أوباهن مرحبا يا سيدي وعلى ربع انا ديار صو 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 دفع دي شناد وي افر دفع ظهر اذا كور ريسي ان رد دفع صار كجري هاد اني كجران معقول واي ان مق دمان سي سدا كو دمان ميس انت ني ميش تاغن اذا كما كان سكور سدا بس وحال لدين درا دبيده وحال لدين درا دلك غديس تبرات قادنيس واد سكونيس تبر عيد ما دمان جديس لكن موداي غرون كان ان ابر ابره يوم هو دفعت شنال القشي وا دمات نكله ما دمانه تابر تابر عيد دمان ماي تابر غود مركي لغا تخصص عيدن كو خو قلاين تخصص انتين هاد اسكو تخصص واي وا دفاعت كو جرت لا كلا تخصص ملي ملي دين عيدك لوقت هذا عيدك لوقت سلفت تخصص كلي ليه دفع عدا شناد وحكو سو كردي إيه ما انا لهان جير المرك هره سلا شرف كو حداس هدا إيه تاغن ان شاء الله هدي الله يراهدو وانا لغي سي كردين دونا الا هرين ان لغارسي يعني جعلنا هدي الله يراه الله ورب هدانا لهم كو حباس هدا سلا شرفتا مدب يغن هدا انت غارد كجرتين يا تابركان تريل كانت كجرتين waa yar idin kaga dambeeyna umaleena nima dhibaajtirin way maanta qalabkoodi ay muxuu ahaa waxyaalaha loogu talagalay ay ku bixin lahaayeen salaama insha allah mar dhow helaan eegan waa loo diyaari madaxda qaranka oo ogtahay deherkii la rabay yeyna gaarsiinaan hadda laakiin way gaari doonaan hadii la yiraa marka qalabkooda loo dhameystiro sida laga rabay la yiri doonaan hadii la yiraa كوحدة صادة يا كو نوء محمى أنا كله وين نلف عينهن سابتو بلو بلو واي وحو البحاي أساس بيليهن قرقا وردسا داتر أذكر كسو بلو دا وحاي أساس عن لهن إبرو واي أساس كي واي وين سعون دونان هير كل ربي لو تلقلين وقرسين دونان هدي لاهيرا ميل كالعيد دونان مين waxaan u baahanahay waxa waa wax un technician ah wax kale waxa weeyeen waa wax aqoonteed aan hayno way cid aan u doonaneen ilaahay nagu beere saa darteed waxaad ku jirtaan difaac markaan hoos u soo daadago waxaad ku jirtaan difaac ciidanka mar waa weerar mar difaac waay annaga weerar ma nahayn hadda meesha dalka lagu hoggaaminayo joogtaan
weerar kuma socono amniga aad sugaysaan waa mid difaaci wey oo baraha aad joogtaan aad ka sugaysaan maxaa la idinka rabaa marka waxaa la idinka rabaa sidii muxuu ahaa booliska inaad dadka ula dhaqantaan maxaa yeelay booliska annaga malatariga sida wax loo bedelo yaa nala bari jiray iyo muxuu ahaa qabaalkaas laakiin hadda adduunyada horumaray gaartay dagaalka waa isbedelay dagaal madaafici la isku hogaaminayo diyaarada lagu duqaynayo ciidan infantry socda yuu ahaan jiray dagaalka maa hadda wixii ah laga bax kan kula taagan aas ku kaa qarxinaayo mid ku salaama yaa kugu qarxaaya gaari aad leedahay wargaarigan muxuu aad leedahay bugle macnaha dagaalkii dagaal nooc kale uu noqday annagana waa inaanu aan bedelnaana oo aan macnaha sida ay wax isu bedeleen inaan ahaano wey sida booliska ay ula macaamilaan dadka dadweynaha yaa nagala rabaa inaan ula macaamilo sababta booliska dhaqankiisi waa dhaqan bulshadeed wey oo qofka xunna soo jiidaya qofka sanna waaba fiican yahay annaga marka qofka fiican waa fiican yahay kan xun in waxaa la rabaa sida camal innagana waxaa aan soo jiid dulqaad yaa la rabaa in la sameeyo waxyaalo badan baad arki kartaan ficil ahaana wax lagugu samayn karaa waxaad neceb tahay yaa laga yaaba inaad aragto laakiin inaad xambaarsanaato isteelaha shangeeska calankii baad garab ku sidataay inaad macne aad ahaato qof mas-uul ah oo meeshaa taagan oo muxuu aha ka wakiil ah qarkaas meesha jooga ka wakiil ah inaad kii laga soo dhaca inaad ahaataa la rabaa oo ninka wax badbaadin karo muxuu aha isxakamayn karo hadday wax dhacaan muxuu aha si asluubaysan wax u meeran karo laakiin in adiga ficil iyo muxuu aha waxyaala lagaa dareema qofka askariga lagama rabo weliba ka tirsan ilaada madaxtooyada marka dhaqankeennan ha ahaado kii booliska oo shacabka ula dhaqmaayo oo lagu milmaayo taas waa la dhaqankii shaqada aan hayna oo difaac ah la dhaqanka dadka wey mas-uuliyiina imaanaya kuwa iska socda imaanaya nin baa u xiran muraayadaha aad ku dardaraaya hadduu kuu istaaga war walaaloo maxaa kugu dhacay maya saasana saasana ma waxaaba laga yaaba inuu ku yidhaahdo warnaga tag maxaa ku istaajiyay meesha waajibkaada ka gudo hadduu qaldanaa oo muxuu aha ninkii marantaanka loogu talagalay hadduu noqon waayena iska celi nin iska dabeecad qaab daran oo kii marantaanka loogu talagalay hadduu yahayna hortaada usoo dhe idhaaf soo waxbaa la ficiltimin taas iidaha lagu dadaalo aad iyo aad waxaa u habboon askariga inuu wax fahmo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay sababta mas-uuliyadda ku saaran adiga matid nin duurka lagu sii daayo waxay qajajacayna matid waa nin meeshii mas-uuliyadda ugu sarraysay dalka meesha joogta ninkii wax ka difaacataa ararka iyada waa ku laablaabtay gaar ahaanna horaan usala hadalnay wax badan baan ku celceliyay idinkana difaacaddiin hadda meel kale ka mid imaana ciidamada aan la hadlay in baad ka mid tihiin oo hormaha ahay haddana waa idinku sii adkaynayaa qofka markuu tababar ku baxa waxaa la rabaa in wax badan ay jirkiis ku dheehnaato oo isbeddel ah tareer wax yaraa idin dhiman macal wax yaraa idin dhiman oo muxuu aha howlihii aad soo marteen oo tareernimadii iyo qaabaalkii muxuu aha aan rabno inaan idinka kontrol socodkii dheeraabaa dhiman oo dhowrka kilomiter ahaa ninka dhici doono sababtoo qofka askariga ah anigu waxaan dhihi jirnay dhididkaada daata maalinka nabadda dhiiggaada dagaalku badbaadiya been maaha runtii been maaha waan ogaan doontaan sababtoo ninba ninka kale oo ka tababaraya mase oo ka istiil badanya oo ka tareeran badnaa iyo maalinka baraka male ay gaarto iyo kaga adkaysan badan yah socod dheeraa dhiman nowlow diyaargarow oo inta kilomiter ahaa
meeqa kilometer maal? Afar iyo toban kilometer oo socodka ahaa dhammaan oo rarkii ahaa oo hubkiina aad wadataan. Hadda inta tamaada arkayna, inta saartana arkayna. Haloo diyaar garoob. Anigu waxaan u baahanahay askari laglagan. Danayna ku tahay. Markii meelaha qaarkood aad ogaan doonto ama buuraha ama boolaha, markii intay wax ku qabsadaan oo cid Ilaahay ku abuurtay moogi cid aad u sahlaysa aanay jirin oo cagahaadi iyo socod iyo qaab inaad bixisaad rabto, maalkaas aad ogaanaysaa. Dhalinyara tihiin, nimankii maanta dalka u soo bixi lahaabaa tihiin. Hal la fikiro, hal lagu fikiro. Maalmeed maal horuma tagay nin, nin baa wuxuu ugu yiri taliya mustaqbalkan waxaan rabaa taliya xoogga inaan noqdo. Waa ma barataa baan jaamacada hadda dhigtaa buu oo darajo maxaad leedo in yaroo igu filan leeyahay isbitaalana. Waa ku celiya waxaan taliya xoogga ma wax kalaa ka sokeeye. Maya, hamigayga wuxuu ku aadan yahay inaan taliya xoogga noqdo. Ninkii waa raadi horintaas kooda ka tirsan yahay. Barxaddaanu iga hor imaada maalinka iyada. Horta qofku waxaan rabaa inuu hami lahaado oo ku fikiro meel hebla gaar. Laakiin haddaad ku fikirta waxyaalaha haddaan meeshan ka sheegi karin oo muxuu aha ananof ah eber waay meel la gaari maysa aad qofna aadna xusu tari maysa dalna warkii iska dhaaf. Marka hamigiina horta meel fog ha ahaada, ha ku xirnaada dalkan cid u maqan male xoogga dalka Soomaaliyeed idinka waay. Haddaa idinka badbaadan weysaan Ilaahayna nala garabgali waay. Hal qof shacabka inaga kasoo dhex baxnay, shacabkaasna daawanayo oo walaalaheen waalidiinta dhalay ah cidda dalka muxuu aha wax ka qaban lahayd anagu wey. Warkaas waa ku celceliyey qaluubta ha la dhiso, maskaxda ha la dhiso. Dalkan cid kale ma laha, idankaas kale qof ma laha, reer hebel ma laha. Ha laga baxo waxaas. Annaga mar hadda shaata reer hebel ma lehen been idin sheegi maayo.